kadib kulankan ay isku yimaadeen ganacsatada magaalada Jalalaqsi oo diyaasha dhaqanka qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Jalalaqsi xubna ka socda maamulka gobolka Hiiraan ee degmada Jalalaqsi ayaa waxa loogu arinsanayay wada shaqeynta dhaxmari karta bulshada iyo waliba sidoo kale maamulka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ugu horeynta ganacsatada magaalada Jalalaqsi oo hadalay kala gedisan ka jeediyay goobta ay munaasabada ka dhacaysay ayaa eedeymo u jeediyay hay'adda cuntada adduunka qaramada midoobay u qaabilsan ee WFP waxayna sheegeen in shaqooyin ay u baahanayeen bulshada degmada Jalalaqsi ay siiyeen dad kale ka soo jeeda degmooyin iyo gobol kale ee dalka ka jira marka saddexaad anoo ku hadlaya magaca ganacsatada degmada Jalalaqsi waxaan u sheegayaa WFP saaki waxaan la hadalnay xafiiska Muqdisho waxay noo sheegeen ay ganacsatada degmada Jalalaqsi u sheegeen inay 13 warqadood ay hayaan 13 kaas warqadoodna qof degmada Jalalaqsi ah oo ganacsata inaysan ku jirin oo ay ku jiraan dad meelo kale laga keenay maxaa san noqoto baladweyne ha noqoto buule burdo ha noqoto jowhar ha noqoto 12 warqad oo cusii ay WFP geysteen iyaga ay mas'uulkiihiin ayna la kulayhiin ayna wada ogiyeen nimba warqadiisa saxiist nimba boqorshiisa gaar dhageysanayna oo dhageyn ku maqan indheen ku aragin in degmadii u soo baxay seminar lagu qabanayo baladweyne laga qoranayo dad reer baladweyne laga qoranayo buule burdo laga qoranayo jowhar laga qoranayo muqdisho warmiyeena degmada xaq u lahayn aniga dadka Jalalaqsi degan oo ganacsatada oo magaalada joogta horta wax loo maseexo waa waxay ka keenan baladweyne ama bulaburto ama jowhar ama meel kale ka keenan oo loo saxeyo 13 warqadood oo degmo Jalalaqsi ku horneyn hadda hay'adda taalo ani hay'addu waa wacne waana weydiin waxaan cusaneynaa degmada ka cusaneynaa odayaasha dhaqanka maamulka hay'addaas haday anigana rabin anigana ma rabno dhinaca kale gudoomiyaha degmada Jalalaqsi Maxamed Cabdulla Fido gudoomiye ku xigeenka gobolka Hiiraan Cabdirashiid Sheekh Cali iyo xubno kale oo ka tirsan maamulka degmada Jalalaqsi ee kan gobolka Hiiraan oo ay ka mid tahay madaxa samafalkii maareynta Xaawo Axmed Maxamed ayaa dhankooda sheegay in aan la shaqaaleysii doonin dad aan u dhalin degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan waa maamulka degmada wadadaasi intii iman deena laga sheeg walay tani shaqo kuma lihi kabinkiga kuma jiro qofan si yar ma jiro ninkan si waa reer Jalalaqsi ninka igu nii aniga barway warqadan bixiy waan hayaa koobigeena waa garasi reer Jalalaqsi ma harmiya waxa idii sheega deen adiga sheegteen waa ugu dambowday waxa hartiina dalinay waxa idiga raba anigu ninka naadiyana shaqo aqoon laga waayay Jalalaqsi maayne in Jalalaqsi wax kale ay ka shaqeyn karto reer Jalalaqsi warowna midka WFP waxa idin ka leeyahay adinkaad magaalada iskale waa magaalada Jalalaqsi odayaasheeda tiin garacsadeeda tiin xaq waxaad u leedihiin qof aan reer Jalalaqsi ma ku yimaado inaad tiraahin ma noo imaan kartid ma noo shaqeyn kartid hataa sheen hay'ada WFP iyo magaalada Qaqadaha ka soo galay degmada Jalalaqsi wax ay leedahay degmo kale ama gobol kale dalka imaada lama siin karo tan hadda waraaqaha la bixiyay oo leeyahay ma ahan waxa iska leh gobolka laga leeyahay waa laga daba taga Cabdi Shukuur Maxamed Xasan Saab TV Jalalaqsi.